waa qaybtii 12aad ee sheekadii gododle waxay noo maraysay dhimbil oo u qaxaya kiinya, islamar ahaantaana ay raadinaysay gabadhii ay kala tageen xandi ee gabadha u dhashay iyadoo markaasi ka warwarsan maadaama loo sheegay inuu dhintay gabadheeda sida markaasi ay aabbaheed ugu sheegi lahayd. qaybtana waxay inooga bilaabmaysaa markii la marayay magaalada afgooye ayaa dadkii gaariga watay qaraabo ka deganayd afgooye dooneen inay qaadaan, mise gaarigu waa ciriiri oo waxa saaran dad badan oo ay jidka ka soo qaadeen. waxa ay dhimbil iyo dhowr qof oo kale oo ay laamiyada ka soo qaadeen ka codsadeen inay ka degtaan oo ay gaari kale raadsadaan si dadkooda ay u qaataan. dadkii kale waa ka daateen gaarigii, laakiin dhimbil dhowr jeer oo uu ku cataabay inay iska daayaan way ka diideen. waa uu isyara adkeeyey, markaasaa waa dad aan garanayne gaarigii xoog iyo laad looga tuuray. ka sii darane cidna kama yaqaan afgooye lacag uu ku sii joogana ma haysto, waana dhaawac soo yara kabanaya. waa uu iska haray saadan baa keentay derbi inta fadhiista ayuu fikiray, misena fikiray waxayna talo ugu idlaatay in aysan halkan joogis lahayn. markii hore gaariga waa uu iska saarnaaye, waxa uu hadda dhigtay shax muujinaysa sida uu halkan uga baxayo, waddada uu marayo, iyo meesha ugu dhow ee uu kenya ka geli karo. oo maxaa uu derbiga u fadhin? inta uu istaagay ayuu laamigii tegay si uu gaari socda u raaco. ma jiro gaari lacag lagu raaco oo qax iyo orod ayaa lagu jiraa, isna lacag ma haysto. haddiiba la heli lahaa gaari noocaas ah oo waxa uu faraqabsi haystay hoteelka curiba ayay qool ugu qufulan yihiin oo uu uga soo carareeye, isagoo laamigii taagan oo hadda gaari gacanta u taagaya. waxuu maciinanala ayuu arkay gaari weyn oo ciiraya oo tartiib u socda oo dhankaas iyo kismaayo u socda, cidna waxba ma weydiisane. inta uu qabsaday ayuu idin la'aan koray, isha ayay ka fiirsanayeen dadka saaran gaariga. markii uu soo fuulayey cid la hadashayna ma jirin, oo dadku iyagaaba naflacaariya. waxa uu gaarigii ku gaaray halkii uu u socday ee magaalada Kismaayo. markii uu tegay Kismaayo kama helin dad ay iskartaan, waxa uuna halkaasi joogay maalmo yar oo uu ku jiray dhib, rafaad iyo nolol xumo. isagoo maciin raadisa oo magaalada iska wareegaya ayaa waxa uu helay niman wax isku duwaday oo u socda halkaas iyo Kenya. waxa uuna ka codsaday inuu raaco. waxa ay ahaayeen rag yaqaane, way soo dhoweeyeen wayna ka aqbaleen. kadib markii arkeen ilxumada ka muuqata, halkaas ayay isaga iyo raggii afka saareen waddo aada Kenya, waxayna ka galeen xeradii qaxootiga ee Utanga. xeradaas Utanga iyo Dadaab, gaar ahaan Ifo oo uu mar dambe uga sii gudbay, waxa uu ku noolaa muddo shan sana oo uu waayo aragnimo nololeed oo kale uu ku bartay. xilligii uu Soomaaliya joogay waxa uu ku noolaan jiray dabaqad sare, wixii maankiisa ku soo dhacana ma waayi jirin. waxa uu ahaa madax xurmo leh oo la soo martin jiray. waxa uu ahaa nin ku nool waddankiisa oo uu macno badan ku dhex lahaa. hadda xaalku sidaas ma aha. waxa uu subaxii tagaa meesha shamuurida, galleyda iyo shagariga lagu qaybiyo oo uu kaarkiisa intuu qaato garaamkiisa tunka soo saarto. guryihii qasriga ahaa iyo hoteeladii ma jiraan, iyo raaxadii buush uu dhistay ayuu maalinkii qoraxda kaga gabadaa, habeenkiina fogooraha ka galaa. ma lahan dharkii quruxda badnaa ee laysku bedbedeli jiray iyo gawaaridii sida shaatiyada laysaga bedeli jiray. hadda laba joog oo dhammaada ayuu isku dhaaraantaa, gaarina warkiista dumaraadin iyo hawadeed kumaba soo dhacdo. oo tiisa ayuuba u maralayahay, waxa uu inta badan ku taahaa caku adduun, tanina ma kuu dambaysay. haddii uu muddo dheer dhibaatada rafaadka iyo macluusha ba'an ee meesha ka jirta uu la adkaysan waayey, waxa uu ku fikiray inuu dhankaas iyo Nairobi uu tacabiro, halkaas oo uu ku maqlay dad badan oo ka baxa oo aada dalalka Maraykanka iyo Yurub. Nairobi ayuu isku sii daayey isagoo ku degay dhallinyaro ay isku barteen xeryaha Utanga iyo Dadaab oo ay qaar qaraabo ahaayeen oo markii hore si fiican ugu soo dhoweeyey Nairobi, laakiin gadaal ka xumeeyey. xilligaasi Nairobi waxay ahayd meel dacdarro ay ka jirtay oo dadka ku nool oo dhan qaxooti wada ahaayeen oo aysan jirin cid cid kala qaadi karta. markii ay soo dhoweeyeen, dhallinyaradii oo uu la joogay Bill iyo dheeraad ayay u sheegeen in uu meel kale raadsado, ma isaga yaqaan meel uu aado. meeshu waa ku cusub yahay, waxa uuna ka codsaday in uu la joogo
inta uu magaalada si fiican u kala baranayo oo uu kala qabsanayo. Markii ay arkeen inuusan ka tegayn, ayay ka tashadeen sidii ay ninkan culayska saayidka ku haya oo aan waxba ku soo kordhinin isaga saari lahaayeen. Waxa ay markaasi ku tashadeen in sida ugu fudud ee ay ku kharijin karaan ay tahay inay guriga uga guuraan isagoo aan ogeyn magaalada. Intay galeen ayay qol soo kireysteen, waxa ayna alaabtoodii ka rarteen gurigii isagoo maqan oo magaalada qaraabtoon ugu maqan. Allah kuwaasi xaasidsanaaya xitaa kirada guriga bishaas ma aysan bixin. Markaasaa isaga oo soo wareeray uu gurigii yimid, ise waa maxaad ii dhiibatay? Gurigii oo furan oo uusan hal shay dhex oolin ayuu soo istaagay, kaaga darane waxaysan yimid ninkii guriga lahaa oo kiro goobaya. Oo arkay gurigii oo laga guuray, waxa uu u qaatay in ninkani yahay qofkii ugu dambeeyey oo guriga wixii looga tegay soo qaadaya. Inta uu qabsaday ayuu yidhi kiradiisii. Markaas ayuu yidhi, aniga guriga dulsaar baan ku deganaa, ee nimankii deganaa ee kaa kiraystay u raadso. Maxaaba hadalkaasi kaa keenay? Isagii ayuu kuleetiga ku dhegay. Labadoodii oo qoorta iskula jira ayaa waxa u yimid nin samadoon ah oo markii uu ogaaday sida wax u dhaceen kala maareeyey. Maxaa u yaala isaga oo kuwii habaaraya ayuu magaaladiisii isaga laabtay oo goobtay meel uu dhinaca dhigo. Waxa uu hadba qaraabo ama saaxiibo uu samaystay oo u caal waayay agjiisadaba. Wuxuu arkay wakhtiga oo iska socda iyo isagoo aan waxba hayn buufis iyo howlaha uu nooloogii u yimid ayuu cayrsaday. Waxa uu raadiyaa dad u soo dacwooda oo qaraabo ah ama asxaaba oo qof ka dhiman yahay oo uu raaco, mise cid danaynaysa oo u heelanba ma jirto. Wakhtigu waa ordayaa, garka iyo gafuurkiina waa sii caddaadeen, shilinna iskuma furto. Mar ayuu isweydiiyey ehel iyo tool iyo saaxiib weydaya, bal maad markana egtid dhankaad ku fiicnaan jirtay oo raadisid haweenay layn u xariisan yahay oo aad lacallah ku dhooftid. Taladaasi waa la fiicnaatay, waxa uuna galay magaalada. Waxa aad barato waa baaskaaye. Cordankii ayuu ka bilaabay ismooga farqiga u dhexeeya sida uu ahaan jiray iyo sida uu haddayay. Hadda waa oday doxosha. Timihii iyo garkii intay ku baxeen ay salka ka caddaadeen. Waa qof wiiqmay oo aad mooddo ari dhooqo ku dhacay. Waxa uu gashan yahay shaati ka weyn oo harwasha oo diindiin yar ka muuqdo iyo sirwaal jeenisa oo aan bil biyo iyo saabuun arag. Goomanka ka soo jeeda qodmay iyo ilkaha dhaadheer ee doorsoomay lama dhigan karo, war si kale kuma garatide. Haddii uu kaa soo horbaxo, hallow yuusan wax ku weydiisan baad isleedahay. Haddaba waa dhooftoon buufiskii alla ka geliyey dumare, isagoo maraya luuqyada islii mid ka mid a, ayuu arkay gabar ladan oo noociisa oo dhalacdhalac ku haysa. Wuxuu is yidhi, Nairobi barwaaqadani kama jirtee, wallaahi tani marka ay ugu yar tahay waalidkeed baa dibadda jira, war ku qabso ku qadimaysie. Dhimbil inta uu gacanta u haatiyey ayuu ku yidhi qalanjada oon ku salaamay. Way fiirisay mise waa mid silloon. Intay aamustay ayay socodkeedii iska sii wadatay. Intuu ka daba dheereeyey ayuu misna ku yidhi, abbaayo maxaa kugu dhacay? Soo kula hadli maayo, ii waran quruxley, waad isoo jiidatay? Dib ayay mar labaad u fiirisay, mise waa qofkii wareersanaa oo daba taagan? Waxa u malaysay wax waalan oo alleh maanta ku soo saliiday. Intay qaylisay ayaa cagta wax ka dayday iyada oo ku sii haysay, waalane waalane. Waa ninkii aad ogeydeen ee dhimbil ahaa ee baabuurta sida shaatiyada u kala bedeli jiray ayaa maanta waalane waalane lagu leeyay. Ninkan wuxuu isogaa isagoo gabadhii uu la hadlaba ay soo kashlayn jirtay middan way ka yaabisay. Waxa ayna arrintan ku noqotay mid maankiisa gadday. Waxa kale oo ay arrintan soo xasuusisay mid iyada oo kale ah oo uu darraad fog sidaasoo kale intuu afka la galay caag ay biibsi ku cabbisay ku soo halgaaday. Maxaa khaldan? ayuu isweydiiyey. Meel timo jira ah oo u dhow ayuu inta uu ku leexday is egeegay. Isagu waxa uu eg yahay katawaar cantalaya oo laga cawdibilaysto. Hadda ayuu gartay isbeddelka jira, wuxuuna go'aansaday inuu shaxda beddelo. Waxa uu talo ku gaaray inuusan hadda kadib isku wareerin doocilaha yaryar ee uu gooto xusulo baruur iyo xusulo kuus madax bannaan oo ama ka baxayay ama ku sii dhow oo layn dhoof sugaysa. Dembil waa nin
in uu ka tago afrika oo dhan raba ma fariisan waxa uuna baadigoob ugu dhaqaaqay naag buufiskeedii maaro u heshay isaga oo suuqa islii ka qaraabanaya ayuu isha ku dhuftay islaan inta ka soo baxday xawaaladda oo dukaan weyn oo ay ka adeeganaysay sii gelaysaa inta ay xawaaladda ku jirtay iyo inta ay adeeganaysay oo dhan wiido ayuu ku hayay isagoo geesta kalena xansanayay wax badan oo isku dhufsaday waxay ula ekaatay inuu daba dhigto markii ay hawsheedii dhammaysatay oo ay baxday ayuu daba galay abbaayo ma kula qaadaa alaabta qof leh ayay ka war heshay intay dhugatay ayay tiri walaal waad mahadsan tahay maba ka harine waa iska sii dabagalay oo la sii qabqabsaday layslama gaarin afaaro hoose oo layska waraystee salaam iyo nabdaadin kadib waxay ku tiri walaal meel baan ku degdegayaay berri islahadda oo kale ayaan halkan imaanayaay ii imo intuu farxay oo u qaatay in uu jid u furmay ayuu ku yidhi abbaay waad mahadsan tahay waxaa tahay gabar jirta insha allah berri waan ku sugayaa iyadu waxay u haysataa nin wiido ka hayay oo shaxaadaya maadaama uu rafaad ka muuqdo intaasi waxay nagu dhammaatay qaybtii 12-aad ee sheekadii gododle waa inoo iyo qaybta 13-aad ee isla sheekadan.